labada beelood ee walaalaha isku hor fadhiya saxmiigaag waxaan leenahay insha Allahu ta'ala walaalayaal dagaalka waa ognahay dhibaatada uu leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu ku tilmaamay arimo khatiira ah waman yaqtul mu'mina mutaamidan fajazaahu jahannam qofkii qof mu'mina dila abaalmarintiisu waa jahannama waqadiba Allahu calayhi alla wa ucadooday wa lacanahu waa lacanaday waacadda lahu cadaaban cadiima cadaab weynna waa u diyaariyey waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeelayaa nabadgelyo wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdi man yashaau ilaa siraadi mustaqiim allah daarta nabadgelyada ayuu dadka ugu yeedhayaa magaciisa allah subxaanahu wa tacaala assalaam baa ka mid a oo muslimiintu isku salaamaan assalaamu calaykum waxa weeye nabadgelyada ilaahay korkiinna ha ahaato qaarna culimmada waxayba leeyihiin allah korkiinna ha ahaado oo haydin ilaaliyo haydin dhowro marka waxaan leenahay insha allahu tacaala nabad baanu idinku baaqaynaa dhulka haynaga fasahaadinina allah wuxuu leeyay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dhulka marka ilaahay hagaajiyey dhiig iyo dulmi ha ku fasahaadinina joojiya dilka xabada xaqdarada ah dulmiga waxa weeye walaalaha muslimiintaahi waa walaalo waxaan idinku yeedhaynaa in xabada la joojiyo qof walowba aakhiraad geli doontaa god yar oo cidhiidh ah keligaabaa lagu weydiin doonaa naftaadu wixii ay shaqaysatay qabiilku soo raacay iyo cid kugu imaanaysaa ma jirto waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dirirta ka dhacday saaxmeygaag ee beelaha walaalaha ku dhex martay waxaan leenahay walaalayaal dagaalka joojiya oo intii dhimatay waa dhimatay allahu naxariisto inta dhaawaca ana allahu boogadhado waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho xabadda ha la joojiyo gaar ahaan beesha xasan ugaas ee walaalahaya ah waxaanu u sheegaynaa maanta inaanu talo u fadhino dhulbahante shirkoodii joogno talada ay nala sugaan wax kastoo aanu ku tashanana ay nala mid noqdaan xabaddana ayan ridin maanta iyagaa laga baqayaa inay weerarka qaadaan waxaan leenahay taladii dhulbahantaa loo fadhiyaa cuqaashii iyo isimadii iyo culimadii iyo waxgaradkii intayaduba waa wada fadhinaa insha allahu tacaala waana inii imanayna waa tashanayna tala dhulbahantaynu gelayna xaajada nagu sima oo nagu sima oo midka qoriga sitaa iyo midka colaadda wada iyo isimka iyo culimada intaba waxaan leenahay maanta taladii gacantaanu ku haynaa insha allahu inagoo isku midana waa iskugu imananaa sida ugu dhaqsaha badanna waa inii imananaa noo joojiya xabad beesha kale walaalahay waxaan leenahay dhinaca kale ka soo jeeda culimmadooda iyo isimada iyo waxgaradka iyo kuwa qoriga sitaa maanta waxay la tahay waajibkiina inaad qaadataan oo aada joojisaan baa inay la gudboon xabadda allah ka siiyey samir iyo iimaan aada iyo aad baan uga xunnahay oo uga murugaysanahay dhibaatada dadka walaalaha dhex martay waxaan leenahay wixii dhacay waa dhaceen ilaahay baana qadaray wixii ilaahay qadarana lama baajin karo waxaan leenahay inta hadhay waa inaan baaq nabadeed baan u dirayna waxaanu ugu diraynaa wax ka xun inay yaanu ka baqayna wixii looga gudbaana waa wax ka xun qolada xasan ugaas waxaan leenahay dhulbahante wuxuu u fadhiyaa talo dhulbahante oo hawsha laysugu yimaado oo lagaga buuxsado yuu u fadhiyaa ku sima ha ka hor dhicina idinka intaasaanu idin leedahay walaal ma jeerteen waxaan u leenahay ama maxamed hartiba hawsha ah sida aanu ugu fadhino waad nooga dhowdihiin ka soo hormara oo ku soo degdega oo nabadgelyo kaga shaqeeya oo inaan waxaa wax ka dhambeeya ka dhicin ka shaqeeya oo tislaax iyo wanaag kaga shaqeeya sidaas oo weliba idinku dee maadaaba dhibaatadu reerkan u badan tahay ku soo horeeya kuwan u tacsiyadeeya dejiya niman dhibaatada ka xun weli hadal aad leedihiin maanu maqal iyo baaqaad leedihiin marka haddii ninku intuu dhibaato geysto waxgaradkiisu hadli waado dee waxay u ekaanaysaa inuu raalli ka yahay hawshaasu wax raalli laga noqdo maaha waxaad ka aamustaan maaha
waxaan u dhaleenahay hawshaas sida aan uga xunahay murugadeeda iyo dhibaatadeeda idin gaara iyo waxba dhaafin aan qolada maxamed harti ama ma jeerteena waxaan leeyahay hawsha halka ka dhacday saalax meegaag nabad baan kaga shaqeynaynaa nabad kaga shaqeeya haddii uqaal iyo culimiyo nin garbood batiin oo bahashu de inay ballaarato ma wacna aan taana taasan leeyahay aan golahaana wa salaamaya assalaamu calaykum gobolka lugaal ee magaalada dhinaca lugaaleed ee gobolka lugaal waxa weeye dhinaca gacan sare hadii goor colaada gacmaha geey aad u geysta ayaa sida odagu aqal ku sheegay markiiba gur maarta baaq nabadeed iyo ka muuqata shucuurtu waxaan u leenahay hal joojiyo hal joojiyo hal ogaado qof waliba in Ilaahay xisaabinayo qof waliba na Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu geysto iyo waxa uu ku taliyo iyo waxa uu la yimaadaba in Ilaahay la hortagayo waxaan u leenahay halka waxa fadhiya dhinaca xasan ugaas baan ku darsanaya waxa fadhiya dhulbahanti dhulbahanta fadhiya uqaashi ba fadhida wax garadki ba fadhiya ganacsatadii ba fadhida waxayna u fadhida waxaynan isloogeyn inaynaan sameyn waxaynan isloogeyn oo ka tashan oo ka midaysnayn inaynaan waxaan la ka dareynaa baaqaas oo ah baaq nabadeed aan baaq colaadeed ahayn baaq nabadeed baan ka dareynaa shaqaaqadii ka dhacday meesha liyaas xameegaag labada beelood ee dhibaatooyinka ku dhaxmartay ayaanu baaq u dareynaa baaqaas kadib waxaan leenahay horta wixii dhintay ilaahi subhanahu wa ta'ala labada dhinacba hawn haristo wixii dhaawac ahna ilaahi ha u boogadhayo taas aan leenahay baaqaas oo aanu jeedinayno uqaasha iyo odayaasha iyo culimada diinka iyo waxgaradka iyo hadii ilaahi ku rumeyo saxaafadda intaba ay jeedinayaan waxaan leenahay baaqaas xabad joojin in hadii ilaahi ku rumeyo la isxakameeyo labada beelood ee dhibaatadu dhexmartay hadii ilaahi ku rumeyo aqalku shaqeeyo qorigu aanu shaqeyn laysku simo talada halkan talaa loo fadhiyaa talada hadii ilaahi ku roon yahay beesha hore labada dhinacba waxbay ku leeyihiin waa in la ku simo talada hadii ilaahi ku roon yahay go'aanka soo baxaya dhulbahanta halka fadhiya hadii ilaahi ku roon yahay wuxuuna soo saaraya talo taladaas oo ah talada hadii ilaahi ku roon yahay lagu guuro oo hadii ilaahi ku roon yahay waqtigeedana la sugo saasaan leenahay aanay ka warsugo hal joojiyo beesha kale ee maxamed harti waxaan leenahay waxaanu idiin sheegaynaa idinkuna sidaas oo kale inaad ku baaqdaan baaq nabadeed waxgaradka ganacsatada gobolka sool baaq baanu ka jeedinaynaa baaqaas sida odayaasha hore iyo uqaasha hore sheegeen waa baaq nabadeed weeye waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaanu ka xunnahay ka tacsiyadeynaynaa dhibaatadii ka dhacday sangajabi meesha la yidhaahdo dadkii ku dhintay ilaahay ha u naxariisto kuwii ku dhaawacmayna ilaahay u boogadhayo hawshaas baanu shirkeeda u fadhinaa haddaanu nahay beesha dhulbahante gobolka sool baaqaasna aanu nabad ku baaqayno in hawshaas halkaas aynan ugu dhaafin ciddaba ku dhiman ciddaba ku dhaawicin baanu ilaahay ka baryaynaa waxaan leenahay dadka islaamka iyo dadka ay khuseysa hawsha cid walba hawsha wixii kaga aadan ay ku leedahay inay ka qayb qaadato haday simad tahay hadday cuqaal tahay hadday culimo tahay hadday waxgarad tahay halkaa waxaa ku daatay dhiig badan oo dad islaama oo ehela mid hore iyo mid dhexe iyo mid dambaba waxaan leenahay ilaahay intaa haynaga joojiyo ilaahay ka baryana waxaan kaloo leenahay beesha Haaruun Xasan oo dhibka hadda ku dhacay waxaan u soo jeedinaynaa halkan dhulbahantii hawsha shir buu fadhiyaa waxgarad iyo cuqaal iyo culimo iyo ismaba waxaan leenahay hawsha dhulbahanta ku sima talada kama lihidin aan isugu nimaadno talada aan ka buuxsanno aan ka tashanno yay karma dhacaynin waxma garatada iyo maatada iyo inta caqligoodu isku filaynaa talada ha ku sii daynine ismada iyo cuqaashii waxgaradkii culimada weyn hawsha gacanta ku qabtaan Haaruun Xasan baan baaqaan u jeedinaynaa oo hawshaan ulbahanta
وأوديار قروبي وصوصو هذا وإني إيمانا يا تلا سوون ما عندنا تلا ربنا تكسبه